بسم الله الرحمن الرحيم دهور وناكسن دقي استيا هلكن وايد عدى كل مية قد بدأ ورك ما أنت عندين هنا وحوجوا وين دولة الصومالية أو شتي إن ملتريج الدولة دايلة وريجين مجال الدجال عدى قبل كبر جدود شركة ديبو هشيسين تكافر قلبات وما أنت لغو بلانسنا إنه بيدا وكفر ما هو بقضي مدحوين حسن شيق وكو الجهن مجال داسي maxay tahay sababta al-shabaab ay u kordhiyeen weerarada qaraaxyada ah oo ay ka geystaan magaalooyinka gobolka Hiiraan waa warbixin warkeena duhurad ku maqli doontaan ciidanka dawladda Soomaaliya iyo kuwa admiso dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab ku dilay gobolka Shabeelada Hoose faahfaahin ka soo baxay Maleeshiya dad shacab ah ku dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kulankii maanta ay yeelan lahaayeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo markale kooram laan u baaqday dibaddana waxa ugu waaweyn UK oo siinaysa booliska sharci ay ku joojin karaan dibadbaxyada iyo Ruushka iyo Belarus oo bilaabay dollars military oo doona Soomaali Suudaanees hospital daryeel daween iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Soomaali Suudaanees waa badqabka bulshadeena duhur wanaagsan markale dhageystayaal waa duhurnimo isniin ah taariikhduna ay ku beegan tahay 16ka bisha koowaad sanad 2023 warkeena duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur waxaa idin la socodsiinaya Cabdi Qani iyo Deeqa u diyaar garoobay qodobadii aad maqashay oo intaas ka faahfaahsan aynu ku horeynay xilli deegaanada Galmudug ay si xawli ah uga socdaan howlgalada ay dawladdu dib ugu la wareegayso al-shabaab deegaanadii ay gacanta ku hayeen ayaa dawladdu waxa ay sheegtay in militaryga ay la wareegeen magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud Saciid Cabdiraxmaan Cali ayaa warkan faahfaahinaya ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ayaa maanta la wareegay gacan ku haynta magaalada Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya halkaasii oo muddo badan ay ka rimineysay al-shabaab iyadoo ugu dambeyntiina ciidamada maanta ay dagaal la'aan kula wareegeen magaaladan Galcad oo ah magaalo qadiimi ah oo muhiim u ahayd kooxda al-shabaab intii ay ku sugnayeen ayaa noqonaysa magaalo kale oo muhiim ah oo kooxda gacanteeda ka baxda waxayna ku noqonaysa kooxda dhabarjab kale oo ka soo gaaro dagaalada lagu jiro dawladda Soomaaliya ayaa la wareegtay gacan ku haynta magaalada Galcad oo maalmihii la soo dhaafay aysan jirin cid maamul ah oo ku sugan inkastoo al-shabaab ay ka agdhawayd waxaana warkan warbaahinta dawladda u xaqiijiyay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya dhanka kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kariye Qorqor ayaa sheegay in ay socdaan howlgallo waaweyn oo ay wadaan ciidamada dawladda iyo kuwa dadka deegaanka kuwaasi oo loogala wareegaya al-shabaab deegaanka badan oo ka mid ah Galmudug oo ay ugu dambeysay Galcad maantay sidoo kale horumar weyn laga sameeyay shalay waxa la socotaan in deegaano oo la qabtay oo lagu qabtay qawaarishta kuwoodii waliba hawowgooda iyo xumaantooda ku hoggaaminayay waa kamida lagu qabtay deegaano badan laga qabtay shalay maantana aan ognahay in horumar fiican laga sameeyay oo deegaamada waaweyn oo kale hadda wararka la soo gaarayay sheegayaan degmada Galcad oo kale oo runtii degmo weyn oo istaraatiiji ah in maanta lagala wareegay cadawga qawaarishta hore shalay Baraagsha Caamir iyo Ceego iyo dhulbaan bay ahayd hore waxaa ka sii horreysay Masagawa oo iyada dee laba asbuuc ka badan ba la joogay aanan filayno intaa ay ka sii badan in laga soo gaaro si degdeg insha Allah halkan biidnillaahi tacaala saacadaha soo socda ciidamadu tallaabooyin waaweyn oo dadka reer Galmudug guud ahaan iyo guud ahaan Soomaaliya farxad geliya laga gaari doona ama laga qaadi doona waxaan rabnaa in aan mas'uul kasta iyo qof kasta oo reer Galmudug kaalinta qaato dagaalka lagu la jira al-shabaab ee ka socda deegaanada Galmudug ayaa ciidamada dawladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka waxa ay wadaan diyaar garow xoogan oo ku aadan duulana ka dhan ah al-shabaab iyadoo tan iyo markii ay Galmudug dib uga curteen howlgalada ka dhanka ah al-shabaab ay ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ba qabsadeen deegaanka ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Maxay tahay sababta al-shabaab ay u kordhiyeen weerarada qaraaxyada ah oo ay ka geystaan magaalooyinka gobolka Hiiraan? Waxaa warbixintan ku eegaya Shucaab Maxamed Daahir.
bartamihii sanadkii hore waxaa gobolka Hiiraan ka urtay kacdoon shacab oo hoggaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeet Cismaan kaas oo ka dhana kooxda Al Shabaab ayna markii dambe ku biireen ciidamada dadka deegaanka ah sidoo kale gulufkan waxaa ku biiray ciidanka dawladda iyo saaxiibada caalamiga ah dawladda Mareykanka ayaa taageertay kacdoonka shacabka gobolka Hiiraan ee ka dhanka ah kooxda Al Shabaab waxaana Mareykanku xilligaasi u cadeeyay inay ka warqabaan in Al Shabaab ay si xun ula dhaqmeen shacabka Hiiraan taasoo keentay inuu curto kacdoon shacab Al Shabaab ayaana markaasi bilaabay inay kordhiyaan weerarada qaraaxyada oo ay ka geysanayaan gobolka Hiiraan oo dagaal looga saaray deegaanadii ay kaga sugnayeen marba magaalo ayay weerar qaraaxyaha ku qaadayeen Al Shabaab qasaaruhu waa uu sii kordhayay mar walba oo weerar qaraaxyaha ay ka geystaan gudaha gobolka Hiiraan maamulka gobolka ayaa sheegay inay adkeynayaan amniga balse taasi ma yareen weeraradii Al Shabaab iyo qaraaxyadii qasaaraha lahaa toddobaadkan gudihiisa ayaa Al Shabaab weerar qaraaxyaha ka geysteen magaalooyinka Buuleburte, Jalalaqsi iyo deegaanka Halgan oo saakay lagu waabariistay jugta qarax xoogan oo ka dhacay horey waxa Al Shabaab weerar sidan oo kale ah kaga geysteen baladweyne iyo goobo kale qasaaruhuna ma yara waxaa inta raacsan in toddobaadkii hore ay kooxda Al Shabaab in ka badan 300 oo neef oo arya ay ku gowraceen deegaanka Eelxeero haddaba maxaa sababay in Al Shabaab kordhiyaan weerarada qaraaxyada ah oo ay ka geystaan gobolka Hiiraan su'aashaasi iyo kuwa kale oo la xiriira ayaan waxaan hor dhignay la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Xasan Ibraahim Qoone waxa uuna sheegay in dawladdu ay wado qorshe gaar ah oo ay uga hortageyso weeraradaasi walaal Hiiraan waa hadii hooyadii kacdoonka dadkii dadka tusay in Shabaab la iska arin karo ee laga dirdi karo oo la iska horeyn karo dadkii hormuudka ahaayey kacdoonka bilaabay umada Soomaaliya ku jirta dhowaan ee Hiiraan marka sidaas ay u gudayaa keenaya in ayaan maarka inay hadda waxyaabo qarax iyo wax uunay la beegsadaan dadka laakiin reer Hiiraan waa dadkii dadka tusay in laga arkaan karo Shabaab waxay isleeyihiin dadka kale halniyad jibiyo markii loga arkado militari ahaan iyo caadiyan waxay sameeyaan waxyaabo kale oo isku day kale sameeyaan laakiin dadka reer Hiiraan waa dad isku duuban oo mideysan oo u mideysan inay nimankaas iska dhiciyaan waxyaabo kale oo duruufo kale oo maamul oo iska haystaa jiro maadaama hadda madaxweynihii iyo madaxweyne kuxigeen iyo meesha ayna jirnayn hawsha aysan ayna macnaha hadda ayaga aysan meesha taagnayn waxyaabo dhib way iska qabaan reer Hiiraan gaar u ah laakiin hadda dagaalka iyo Al Shabaab inay iska dhiciyaan iyo inay mid ahaadaan iyo arrintaas kasoo gudbeen Shabaab kule meel kasta ku jabaan qarax bay ayay ku tijaabiyaan hadda militari ahaan uma joogaan dawladdu qorshe u soo wadaa qorshe maamul oo lagu hagaajinayo marka dadkaas inay amnigooda iyo sukuuntooda iyo waxa qabaan ay wax ka ilaaliyaan kacdoon culus oo muujinaya rajo ah in Al Shabaab 15 sano kadib laga adkaado ayaa ka socda gobolada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo Al Shabaab ay ku xoganaayeen markii hore gobolka Hiiraan ayaana fura u ahaa kacdoonkan waxaana xusid mudan in deegaano badan oo hoostaga maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ay ka baxeen gacanta kooxda Al Shabaab oo hore u maamulayay shucaab aad buu mahadsan yahay markan haddii aan eegno wararka la xiriira shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo maanta lagu ballansanaa in uu ka furmo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulkaasi wararkii ugu dambeeyay ee idaacadda kulmi ay helayso waxa ay sheegayaan in ergada shirka ka qayb galaysa intooda badan ay magaalada ku diyaarsan yihiin isla markaana goor dhow halkaasi uu gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo uu kaga sii horreeyay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madobe oo isla markaana xalay gudoomiyuhu uu kormeer ku sameeyay halka shirka lagu qabanayo ergada qaarkood oo aan la xiriirnay waxay noo sheegeen inay suurtagal tahay in maanta gelinka dambe ilaa caawa shirka uu furmo iyadoona sidoo kale ay xogta qaar sheegayso in ka hor inta aanu shirka furmin uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulama la qaadan doono xubnaha ugu culus ee shirka qaybta ka noqonaya oo ay ka mid yihiin gudoonka golaha shacabka madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta halkaasi ku sugan wixii warar ay ku soo kordha kayeenaynaayad kala socon doontaan ciidanka dawladda iyo kuwa ATMIS ayaa dagaalamayaal ka tirsan Al Shabaab ku dilay gobolka Shabeelada Hoose waxa warkan faahfaahinaysa Ifraax Axmed Xuseen ciidanka dawladda iyo kuwa howlgalka midowga Afrika ee ATMIS ayaa saaki sheegay in ay dileen 23 xubnood oo ka tirsan Al Shabaab dilka ayaa la sheegay inuu ka dhacay deegaanka Danow oo ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose
sida lagu baahiyay war qoraal ah oo ay baahisay warbaahinta dawladda saraakiisha ciidanka xooga ayaa sheegay in howlgalkan uu yimid kadib markay isku dayeen inay weerar gaadmaha ciidanka ku soo qaadaan balse ciidanka oo ka warqabay ayaa gaarsiiyay qasaaro culus al-shabaab sidoo kale taliyaha ciidanka ayaa xaqiijiyay in al-shabaab howlgalkaasi looga furtay saanad ciidan howlgalladan ayaa ku soo beegmiyay iyadoo isbuucidii la soo dhaafay ee ciidamada dawladda la wareegeen deegaano badan oo ka mid ah gobollada dalka Faafahinna dheerada waxaa laga helayaa maleeshiyaad dad shacab ah ku dilay magaalada Bursaalax ee dhacda gobolka Mudug. Wararkan ama warkan waxaa soo diray Saciid Hassan Faarax oo garowe ku sugan. Nin hubaysan ayaa la sheegay inuu xalay xilli dambe oo degmada Bursaalax ee gobolka Mudug ku dilay laba qof oo isla sheegay in ay ahaayeen gudoomiye hore ee degmadaasi iyo waliba sidoo kale nin ganacsada ah. Labada nin ee dilka loo geystay ayaa magacyada lagu kala sheegay Cabdullaahi Cabdiraxmaan Afdheere oo soo noqday gudoomiye hore ee degmada Buursaalax iyo Muqtar Maxamed oo ahaa nin ganacsada waxana dilkooda ka soo baxaya warar kala duwan waxa wararku ay sheegayaan in ay la xiriirto ana qabiil ciidamo ka tirsan kuwa laamaha amniga gobolka Mudug ee Puntland oo halkaas ku baxay ayaa waxa la sheegay in ay baad goob kugu jiraan dadkii falkaasi ka dambeeyay sidii ay gacanta ugu soo dhig lahaayeen laamaha amaanka ayaa ku mashquulsan sidii ay u soo qaban lahaayeen ragaasi sida wararku soo sheegayaan dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faisal Sheikh Cali oo ku hadlaya magaciisa ay kan shacabka gobolka Mudug ayaa waxa uu taxsiis uga diray geerida Allaah uu naxariistay gudoomiye hore ee degmada Buursaalax Cabdiraxmaan Sheikh iyo waliba sidoo kale ninka ganacsada oo lagu magacaabo jiray Muqtar Maxamed oo Khalif oo habeenimada xalay lagu dilay magaalada Buursaalax waxa uu gudoomiyuhu sheegay in uu uga tacsiyeynayo eheladiisa iyo qaraabadiisa labadaas nin ee lagu dilay degmadaasi sidoo kalena uu taxsi u diray dhammaanba ummada Soomaaliyeed waxana uu laamaha amaanka ee gobolka Mudug u faray inay sida ugu dhaqsiyaan badan ay gacan ku dhigliyaasha gacanta ugu soo dhigaan si talaabo sharci ah oo fasan looga qaado degmooyinka ka tirsan gobolka Mudug waxa muddooyinka dambe ku soo bedanayay dilalka noocan ah oo loo sheegay in ay inta badan u badan yihiin aanooyin qabiil laakiin maamulka gobolka Mudug ayaa waxa uu ku mashquulsan yahay sidii arrintaasi xal looga gaari lahaa Saciid Hassan Faarax kayanan wararka Puntland kulankii maanta ay yeelan lahaayeen xilibanada golaha shacabka ayaa markale koorm la'aan u baaqday waxa warkan faahfaahinaya Cabdiraxmaan Axmed Gacal kulankii xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta markale u baaqday koorm la'aan kadib markii ay soo xaadiri waayeen badi xilibanada golaha shacabka kulankan uu shir gudoominayo gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdullaahi Cumar Abshiru ayaa waxa ka soo qayb galay xilibanada aan tiro badan gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka ayaa sheegay in kulanku uu baaqday isla markaana aan la qaybin doonin ajendaha maadaama koormku uusan buuxin saasi nagu bilaabanayaan marka maanta qaybinaan ka dhigayna koormku waa noo buuxsami waaye ee saadaraadeed shirkeena maanta waa noo xiran yahay xilibaano inta joogtay aad ay u maasin yihiin xilibaanada maqan ee gobolada ama dibadda ku maqana inay shaqada u soo xaroodaan waaye maadaama qaybna aan diidnay koormkan u buuxsamay waaye qodobka 86aad inti koorm laga helayo ma la qaybinaayo maalinta arbacada aan isku imaano shirka waxreen dhankooda xilibaana ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in sharci darrada gudoonka golaha uu u baaqday kulankii xilibaanada golaha shacabka koormku inuu buuxsamay waayo sabab aa keenayso dadku isku mid maahan hadii gudoonku uu wanaagsanayn koormku ma soo buuxsamayo sababtoo ah waxaa la diiday in xeerosaadkii la ilaaliyo waa la diiday koob shalay kalfadhiga kan koray waxaa la diiday dadkii isqoray inay hadlaan waxaa la diiday qofka gacanta uu taagay in la sii jeeniskiisa marka baarlamaanka dadka shaqadooda horta waxa waaye ee xilibanada dood iyo aragti iyo fikir ee meeshan ku u imaada xilibanada marka hadii xuquuqdoodi la duutiye inay soo shaqo tagaan waxa ku kalifay waa inay guriyooda iska joogaa saxayeen ku maqarrarto maqaltan oo maanta ma waay aniga ana waxa aaminsan inaan dhaartay waqtigii oo iga gadan yahay aan imaado meesha laakiin qofka gooyay saak ma qaldano sababtoo ah meesha sharci kama jiro meesha sharci aduu ka jirinne waa ay u imaahayaan dhowr mar oo hore sidaan oo kale kalfadhiyada baarlamaanka Soomaaliya ayaa u baaqday koorm la'aan kadib markii badi ay soo xaadiri waayeen xilibanada golaha shacabka waxaad dhageysanaysaan warka duhur ee ka yeenan
Ruushka iyo Belarus ayaa isniintii bilaabay dowladtoos ciidamada cirka wada jirka ah taasi oo dhalisay cabsi ay ka qabaan Kiev reer galbeedka taasi oo ku aadan Moscow ay ku adeegsan karto xulufadeeda inay weerar cusub oo dhanka dhulka ah ku qaado Ukraine. Xukuumadda Ukraine ayaa sheegtay in ugu yaraan 35 qof ay ku dhinteen 19 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii guri dabaq ah uu ku yaalo magaalo lagu weeraray gantaal weyn oo Ruushku ku qaaday saacadihii la soo dhaafay. Waxaa weli socdo dadaallo lagu baadigoobayo dad ku jira dhismayaasha burburay iyadoo oo rajo yar aan laga qabin in la heli karo dad ka soo badbaada burburka dhismaha sida ay qoreen warbaahinta maxalliga ah. Ruushka iyo Belarus ayaa si wada jir ah u bilaabay dowladtoos military taasoo walaac ku abuurtay Ukraine iyo xulufada reer galbeedka kuwaasi oo aaminsan in Ruushka uu mar kale qorsheynayo inuu laba jibaaro duulaanka military ka dhanka ah Ukraine. Todobaadyadii la soo dhaafay military-ga Ruushka ayaa kordhiyay duqeymaha iyo weerarada ay la beegsanayaan magaalooyinka dhaca bariga Ukraine waxaana aad u kordhay qasaaraha ka dhashay duqeymaha Ruushka uu ka fulinayo magaalooyinka Ukraine. Ugu dambeyntiina dowladda Ingiriiska ayaa qorsheynaysa in dib u eegis lagu sameeyo sharciga si booliiska loo siiyo awood dheeri ah oo ay ku xakameyn karaan dibadbaxyada kadib markii ay mudaaharaadyo dhigeen dadka qaar kuwaasi oo xidhay wadooyinka magaalada London ee caasimadda dalkaasi. Wax ka beddelka sharciga amarka dadweynaha ee la horgeynaya baarlamaanka maanta oo Isniin ah ayaa ballaarin doona qeexidda sharciga ee dhanka carqaladayn daran taasi oo siinaysa booliiska awood ay ku xakameyn karaan. Booliiska ayaa mar hore la siiyey awood dheeraad ah si ay uga hortagaan dibadbaxyaasha in ay adeegsadaan xeeladaha lagama maarmaanka u ah joojinta dibadbaxa. Xuquuqda mudaaharaadku waa mabda'a aasaasiga ah ee dimuqraadiyaddeenna laakiin tani ma ahan mid sax ah, waxaa sidaasi yiri ra'iisul wasaare Rishi Sunak, waxaana uu bayaan uu soo saaray sidoo kale uu ku sheegay ama uu ku yiri ma aqbali karno mudaaharaad ay sameeyaan dad yar oo laga tira badan yahay oo carqaladaynaya nolosha dadweynaha caadiga ah. Ma ahan wax la aqbali karo, waana soo gabagabayn doonaa buu yiri. Guud ahaan warkii duhur aad ka dhigaysanayseen idaacadda Kulmi waa inaga intaa.